بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد ومحمد الرس وصدري بلنتو أحيد صوت دلي وحكا بلن سنين إنين برنامج كين دي قوانها دراسة دا حكا ليرد دوانا هاي عشرة دا أن شاهينو ونو بدلو عشر توقت أسو عندو أنا إلا صدح البلود إلا لحظة البلود سو سعطا دي الله إدنو waxaynu ugu magac darnay maaraynta meertada musiibooyinka ama disaster cycle management. Sida slide-ka ku xiga ku arki doontaan, content-ga waxa uu ka kooban yahay tusmada, waxa weeye waa aad buu uga guul ballaaran yahay eryada saddexdee hadda meesha ku qoran. Saaxiibada Facebook iyo dadweynaha dhageystay barnaamijyadii hore waxay talooyin badan kasoo bixinayaan inta la kari karayo in casharka loogu badiyo af soomaali. Halkaana dhibaato yar baa ka taagan, waxaana weeye manhajkii Soomaaliya markii la sameynayay 1974 waxaa la bixiyey erey bixintii la sameeyey ee science ahaa, cilmiga ahaa, dugsiga sare tacliinta ku jirta unbay ka mid ahayd. Marka erayo badan oo aan dugsiga sare ku jirin ama gadaal ka abuurmayba sidoodaba, marka la macneynayo ee la rabo in af soomaali lagu macneeyo, dadka labaanba u kala bixi, mid wuxuu rabaa wixii inuu fahmo oo wax kastoo loogu macneeyo uu qaadanayaa, midna wuxuu rabaa inuu sii ictiraafo oo sii barto oo baaro oo google geliyo oo library-yada taru kasii faa'iidaysto. Marka waxaan u badinaynaa danteena mushahadadeena casharadan aanu sameynayno, qofkii raba inuu sii laxjiito, sii darso, si uu u raadiyo library-ga cilmigan iyo google-ka iyo meelo fara badan. Ereyada af ingiriiska say ku yihiin baan muhiimad fara badan siinaynaa, inkastoo erey kastoon fasili karaynana aan isku dayn inaan fasilo si macnaha guud dadka shacabka guud ee waxaan dhageysanaya ay u qaataan. Marka intaasna waa dardaaran aynu bilownaa casharkeena. Slaydka kan ku xiga wuxuu noqonayaa sidan: muxuu ka koobnaan doonaa casharkan? Waxaan idhi ugu ballaadhan yahay oo BCM iyo macnaha DCM Disaster Cycle Management ama meertada maaraynta meertada musiibooyinka waxa uu ka guul ballaadhan yahay. Maxaa hoos iman karaya marka oo daraasadahan hoos iman kara? Casharadani waa tuulal laysku soo ururiyey oo aad u fara badan, laakiin dowladnimo marka lagu dabaqayo ama qofku rabo application inuu ka qaato oo yacni isticmaalo hawl geliyo, meertadaas mashaariicda fara badan ay ku jirta inuu arki doono ay mid walba qayb ka gelayaa. Marka la soco, marka u horeysa hordhac maaraynta meertada musiibooyinka ama 3M baan u bixiyey, waa MMM, waa yacni marka lasoo koobo waa anaba magaca u bixiyey lama yidhaahdo ama layskuma raacsanaba. Fingeriskan wuxuu noqon introduction to the disaster cycle management, hordhac inaan ka sameyno bal qofku fikir si uu uga qaato waxaan la leeyahay musiibo iyo meerti iyo waxaas iyo maarayn iyo waxaan maxayiin. Waa inaan hordhac ka sameyno, waa inaanu erey bixin ama terminology ereyada waaweyn aan isticmaali doonay ku jira aynu lafaguroob maaragtay iska qaadaa dhigno isla macnayno qofku erey soo loo macnaynayo inuu qaato inuu ku talagalo erey bixinta waaweyn oo dhan. Waxaynu isku dayaynaa inaynu wacyigelin sida yacni dadka waxaan baranaya ama isticmaalaya ama dowladdii ama shacabkii ama baarlamaankii madaxdii gobollada degmooyinka tuulooyinka ardaydii jaamacadaha guud dugsiga sare reer miyigii wixii waxaan ka faa'iidaysan karayay wacyigooda si loo dhiso. Xataa casharada waa hoos imanayaan maarayntan meertada musiibooyinka. Waxaan isku dayaynaa inaynu maamulka dowladnimo ee wanaagsan afka qalaadna lagu yirahdo good governance inaynu qaadaa dhigno oo in macnayno maxay tahay dowladnimo wanaag bay dadka qaar yidhaahdaan, ama anugu waxaan u bixiyey maamulka dowladnimo wanaagsan good governance. Qodobada ku jira 10 qodob oo laysla qeexo international oo la yaqaano oo lagu camal falo oo ay ka bilaabato doorashooyinka xalaashi ah yaa jira. Marka 10 qodob macnaha ay mid walba ku fadhiyaan xilligii la develop gareeyey iyo muhiimadda ay leeyihiin baan yaasina cashar ka dhigi doona insha allah. Disaster cycle management waa wax hoos imanaya. Qayb walba oo disaster cycle ka mid ah
mashaariicda ku jirta maaraynteedu waxaa gudnig u ah dowladnimo wanaag. Marka sida haddana daraasad asaasi ah loo sameeyo conducting basic research waa lagama maarmaan, waayo stage walba oo cilmigan hadda aan qaadanayna ku jira waxay u baahanayaan daraasado joogto ah oo la sameeyo. Qofku inuu fikir yar ka haysto ama samayn karayaba hadduu sii luxjiito sida daraasad asaasi ah loo sameeyo. Qaybta lixaad aan baran doono waxaa weeye maaraynta meertada mashruuca. Haddana waa maarayn kale. Mashruuc u dhiso project cycle man buu leeyahay, intaasu 12 stage project walba stage kurabaha ku jiray ayuu maraa. Sida loo maaraynayo project cycle management baa la dhahaa. Kormeer, qiimeyn iyo warbixin monitoring, evaluation iyo reporting. Hadda kormeer, qiimeyn iyo warbixin iyo ereyadan monitoring, evaluation iyo reporting aada isuguma dhigmaan, waayo monitoring, evaluation iyo reporting meel lagu soo hagaagay buug laga akhriyay waxbuu leeyahay, oo waa terms aan laysku qabsanayna weye. Kormeer, monitoring miyuu u dhigmaa? Si toos uguma dhigmi karo. Lakin markaynu galla aynu macnayn doono ayaa la arki doonaa. Mashruuc wixii galay marka la ogaanayo weyaan monitoring, taas ma kormeerka ka wada. Qiimeynna waxa weye evaluation weye, si toos uguma dhigmo. Lakin macnaheedu waxa weyaan evaluation waxa weye wixii waxbaa marka hore galo la qiimeeyo soomaan, wixii uu soo saaray kasoo baxay sidii loo qiimeyn lahaa weye marka. Kadibna waa warbixin iyo reporting. Marka afka lagu hadlayo ee wax lagu dhigayo aada buu u dhib badan yahay in la yiraahdo af soomaali meer ah oo keli ah laga dhigo, way adkaanaysaa. Laakiin waan macnaynaynaa mar walba waxaan macnayn karayna ereyga qalaad aynu qaadano saas aynu macnaynaynaa ilaa la socdo insha allah. Qaybta lixaad waxaa weye sideedaad cilmiga waxyaabaha loo baranayo qayb kamida waxaa kamid ah in shacabkaagii aada u doodi kartid, tuulaad ka timid, degmadii, zoonkii, gobolkii, dowladii, saad ugu doodi lahayd nidaam cilmiyaysan aad u doodid baa loo baahan yahay. Marka rights advocates, human rights advocates, civil rights advocates, women's rights, environmental rights, macnaha deegaanka xuquuqdiisii, shacabka xuquuqdiisii, haweenka xuquuqdoodii, tuuladaadii, degmadaadii, yani cid walba dhalinyarada baarlamaanka u tartamaysa. Marka la weydiiyo la dhaha maxaad ku tartamaysaan oo maxaad qaban doontaan, qaar badan baan jahayn karayn, way yar garanayaan inay muhiim tahay inay dadka u taagan yihiin oo u doodaan, laakiin siday ugu doodi lahaayeen ma garanayaan. Marka rights advocacy-ga waxaan cilmigan soo qaadano dhan oo tables la gelinayo, tools yaryar laga soo saarayo oo la isticmaali karayo, oo ninka wasiirka waxbarashada mashaad u tagto ee su-aal caqli a weydiinayso, su-aal cilmi ah, yani ereya caqli maadaama tuhun iyo been iyo waxyaaba fara badan isugu jiri karo oo dadka caqligiisa ayna sinayn, isticmaalkiisa waan yaraynaynaa, cilmi baan isticmaalaynaa. Su-aal cilmi ah markuu ula tegiyo sirkiina wuu kaa dhegeysan markaad cilmiga ku fadhiisiso, waxqabadkiina wuu kordhi. Marka hadaad caqli ku fadhiisiso waxaanu ma caddayn kartaabaa kugu filan hadduu ku yidhaahdo. Marka in yani rights advocacy aynu casharada kaga mid dhigno oo tallaabooyinka soo qaadno dhan lagu faa'iidaysto waa muhiim. Tuul baa laga soo saari doonaa insha allah. Qaybta u dambeysana waxaa weye waxaan bixin doonaa shahaadooyin insha allah. Waxaa laga yaabaa shahaadooyinka heerka aan ku bixin doonaa inay kala duwanaadaan. Inaan soo aadno waddankii oo ugu yaraan 4 meelood tagno: Muqdisho, Hargeysa, Garissa iyo Jigjiga. Way noo qorshaysan tahay in dadkii tacliintan qaadanaya aan diiwaan gelino, xiriir la sameyno oo uu sii sheegno xilligan meesha imanayno, way ku talagalaan imtixaama iyo warbixin ay soo qoreen in laga dhageysto insha allah. Waan ku talagalaynaa, waan barnaamijku aada buu intaa ka horeyso mashaariicdii howlaha inoo hirgelin lahayd baan kasii shaqaynaynaa idinkuna, bal sida darsi ahaana u barta oo waxaan ula socda. Marka tusmada barnaamijkan aan idhi aada buu ugu ballaaran yahay intaas ka kooban tahay. Cashirkan slaidka ku xiga wuxuu noqonayaa marka okay. Waa hordhici disaster ama halaag, musiibo iyo halaag way aada bay isugu egyihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin baan horta macnaynaynaa. Disaster ama ereygan halaag u bixiyey waa dhib dhacay oo dad ay ku dhammaadeen, iyo xoolo iyo guryo iyo beero iyo dhulba,
ama way ku wada dhammaan karaan ama qayb ka mid ah uma dhammaan karto. Siduu ku yimaadana waxa weeyaan laba arrimoodo isa saaran inay dhacaan, vulnerability iyo hazard baa la dhahaa, ama waxaa la dhahaa nuglaan iyo musiibooyin. Dadkii oo nugul hadday musiibo ku dhacdo ilaahay abuuray oo aan waxba laga qaban karin, ama musiibo dabiica bay dadka qaar yidhahdaan, iyaga dabiici yani wax abuurka ilaahay way kala duwan yihiin, iskusina waa loo isticmaalaa. Markaas dhibaatadu ay dhacaysaa marka oo musiibadu halaag u dhici oo lagu rafaadsamaya. Tusaalaha cad baan qaadan doonaa, dadkii xoolo dhaqatada ahaa beri samaadka roobku da-o, beeruhu baxaan, ee daaqu jiro, ee caanaha iyo hilibka iska haystaan, haddayna qorshe, haddii musiibo, haddii abaari dhacdo oo macaluul fara badan dhacdo oo roobka laba saddex sano la waayo, waxay samayn lahaayeen, xoolahooda ku samayn lahaayeen, haddayna haysanin, way nugul yihiin, waa vulnerable. Nidaam ay kaga hortegayaan abaarta soo socon karta. Ilaan waagi hore waxaa jiri jiray East Africa 10 sanaba hal mar bay hazard dhici jiray abaaraha. Marka hadda 5 sanaba mar buu noqday, wuu soo socdaa, buu sanad walbaaba laga yaabaa inuu hadda guguna roobku do deertuna ay yaraato. Marka haddaynu 5 sano ku daynaad sida stageyada 10 sano u dambeysay ay ahayd, waxa weeye dadkii xoolo dhaqatada ahaa waqtigii ay abaartu ku dhici doonto, si xooluhu markay dhammaadaan xoolo ay usoo hadhaan, ama haddaynu xoolo soo hadhin dadkii ayna u dhammaan lahayn, maxaa u qorshaysan? Marka waa nugul, amba way nugul yihiin, ama nuglaan baa jirta. Markaasay musiiba dhici, markii musiiba dhacdo maxaa dhacaya? Markaas xoolihii u dhammaanayaan. Marka caruurtii yaryar ilaa neefka u dambeeya u baktiyo iyo ag taagnaanayaan, iyaga haddana ku xig, dadkii waaweynaaba haddana ku xig, dadkii waa dhammaanaya. Marka markaasaasu disaster ku imanaya, kuna hadda waa kuwa xoolo dhaqata. Su-aalaha kalean qaadan kara waxa weeye, dadki beeraleyda ahaa markay nugul yihiin webigii bay iska agdegan yihiin, oo matooradoodii iyo beerahoodii waxay ay ku agleeyihiin, caruurtii guryayar munduleyaal looga qoday iyo dajarada dirkadayar ay ku nool yihiin, fataadu roobabku meelo badan bay ka iman karayaan. Roob iyaga ku da-ay keliya inuuna ku imanin baa laga yaabaa, laakiin meelo fara badan kasoo, habeen keliya intuu wada xaaro oo ku fato caruurtii iyo dadkii waaweynaha laayo, intaasoo 100 qof ku barabaxayaan. Beerihii ay beerteen tacab hasaar, matooradii way la tegi. Marka waxa weye halaag buu isu bedelayaa. Marka maxaa halaag isu bedelay? Iyaga oo u nuglaa oo marka horeba meel xun iyo waxay kaga hortagaan fataadihii aan haysanin, ayay haddana roob musiibooyinka roobabkii iyo fataadihii ay ku dhici. Marka labadaasoo iskaashada ayuu halaag ku imanayaa. Disaster, the combination of vulnerability, hazard baa afka qalaadna lagu yidhaahdaa. Hazard iyo vulnerability, dadki waa vulnerable, way u nugul yihiin, waxay kaga hortagaan ma haystaan, ma sii saadaalin karayaan. Fataadii oo musiibo ah markay dhacdo buu disaster iyo halaag isu bedelayaa. Marka oo sidaas koleto, hal habeen buu saa u maasheeni, tuuladii dhanayd wuxuu la tagay iyo dhul u baabiyay, matooradii ka halaagay unbay noqonaysaa. Marka saas horta disasterku wuu ku yimaadaa. Marka imasa dadkii disasterkani ama musiibadani ay halaagani ku dhacay si loo badbaadiyo dowladnimo, imsa tallaabo ayaa la marayaa weye marka casharku wax ku saabsan yahay. Okay, marka horeysa waa in emergency response ama jawaab celin degdeg ah oo arrintan ku saabsan. Dadkii way tabaaloobeen, weel xataa ay wax ku cunaan ma haystaan, bustayaal ay dhaxanka wadaan ma haystaan, weel ay seexdaan iska badaa. Marka emergency u horeeya lala sameynaya, emergency response baa la dhahaa, ama waxaa la dhahaa jawaab celin. Ereyadan ingiriiska aan isticmaalaya waxaan ugu danaynayaa qofka sii akhrisan doona inuu buugu ka akhristo helo. Haddii hadda jawaab celin aad geliso bahalka la yidhaahdo Google ama library ku baad, waxaad ka heli ood buugood sii akhrisata ma helays. Laakiin marka response, emergency response la dhaho, waxaad sii ictiraaftaad heli. Marka ereyadaasaasi muhiim in ogu yihiin. Marka imise nooco project ah ayay u baahan yihiin in la sameeyo? Daraasada nooce ah baa la samayn doonaa. See daraasada la sameeyo ee mashaariicda ay bilaabmaan, wixii la gelinayay ama in budaha loo monitor garayn, see loo evaluate garayn, see loo qiimeyn. Mashraucana inuu hana qaadayn kaleeta maxaa lagu ogaan? Dadka aad u adeegeyso ee xilligaa musiibada ku jira emergency-ga, see advocacy ugu samaysan.
dowladnimada wanaagsan ee laga rabo inay ku dhaqanto waa maxay tallaabooyinkay qaadayso? Cashiradii saas isugu wada xidhan yihin. Marka stageka dadkaasi ka gudbaan stage kale ama tallaabo kale u gudbayaan oo la yihaahdo recovery ama tabaala bax baan u bixiyey, anun baa u bixiyey magacan, laakiin ereyadii la turjumaanay ee science ahaan loo turjumaanay 1974 annaguna markii dambe aan manhajka ku samaynay 1991 deegaanka soomaalida kuma una jirin recovery. Erey luuqad ahaan baan u fasilay tabaala bax. Marka iyagoo markaa spoon feeding iyo in la quudiyo cunto bisi la siiyo iyo fustayaal u baahnayn maxay kaga sii gudbi karaan tallaabo oo mashaariic oo loo diyaarinaya marka kaan wax kasii gudbi karaan dib u nooleyn lafahoodii iskuulladii guryihii beerihii inay dib u noolaadaan oo iyagu ay wax tabaca samaystaan oo ku noolaadaan oo iskuulladii dib u aadaan caafimaadyadii dib loo dhiso wadooyinka la dayactiro rehabilitation wey mashaariicdii kuwii hore midba mid kasha dambay kasii waaweyn imisa nooco mashruuca ayaa la diyaarin yaa diyaarin daraasadee ka horeysa daraasadee ka dambeysa monitoring evaluation ama kormeer iyo qiimeyn see loogu sameyn see loogu advocate garan dadka rehabilitation stageka maraya waxaasoo idilba ayaa kusii jira waxaan dhigan doona insha allah. Marka rehabilitationka ama dib u noolaynta laga gudbo imisa mashruuc baa ku beegan in horumar ama development loo gudbo si ayna cycle ama meertadii halaaga ama musiibadu ayna ugu soo noqonin dadku mar kaleeto oo dadka horumarkaa loo sameeyo mashaariicda loo dhiso ee ka qayb qaatay meertada musiibada ama ha jirta ama yina jirina kama mid noqonayaan way ka baxayaan waa developed way. Meeraha erey bixinta la isticmaalo dowladaha soo koreeyay dowladaha koray ama horumaray waxay u kala duwan yihiin waxa weeyaan dadka intii badnayd waxaa la gaarsiiyey inay development qaataan oo ka baxaan musiibo walbo dhacda ay war laga noolaanay waxaad arki hadda dhul shan iyo konton tuulo oo markay ugu yartahay 60,000 oo qofno ku nooshahay oo 3 hours dab ka dhacay baad arki lagu leeyahay hal qof baa lug ka dhaawacmo dab ka gaadhi dadka kaloo dhan waa laga badbaadiyey disaster cycle-kii way ka badbaadeen macnihii waa mashaariicdii hore loogu diyaariyey horumarkii baa gaadhsiiyey inayna waxaad arki webigu marka u horeeya soo fatay labada jabi furto 600 caruur la tago la waayo oo dabba laga lahayn baad igagana arkaysa marka wadamada soo koreeya wey marka development stage imisa gelay soo ka baxaysa marka uu soo dhow yahay musiibada ma la sii tabin karaa oo dadka ma la bari karaa uma u diyaar garoobi karayaan xilligaa preparedness baa la dhahaa mashaariicda ugu diyaar garoobi lahaayeen nooc may u dhisan yihiin yaa daraasad ka sameynaya yaa dadkii gaadhsiinaya seed haddaad rabto inaad u doodo advocacy ugu samayn marka iyadoo kooban hordhacan intaas ku egyahay waxa weeye disaster cycle management ama meertada maaraynta meertada musiibooyinka intaasoo tallaabo response go recovery lava rehabilitation sadex development afar preparedness shan mid walba nooc mashaariic oo gaar u leeyahay nooc loo control loo evaluate garay loo qiimeeyu leeyahay nooc midba mid uga gudbo isku xidhan buu leeyahay nooc daraasadiisa loo sameeyuu leeyahay dadka qayb qaadanaya waxay ka qayb qaadanayaan qof kasta oo high school ka baxay yaa inuu casharkan qaato muhiim ay tahay qof kastaoo jaamacad ka baxayna iska bada qof kastaoo parliamentarian oo dad xuquuqdii u doodaya oo tuulo laga soo doorto waa inuu casharkan qaato sidaa ku doodo marka isagoo gun ballaadhan baan sii geli doonaa hadda hal tallaabo aynu ku dareynaa insha allah maanta. Waa isla disaster cycle-kii haddii matalan ay dowlad wanaag jirto dowlad wanaagu marka aad weydiiso ninka ninka ugu jawaabta ugu adag bixinaya ay waxa weeye ninka xafiiska maaraynta iyo musiibooyinka u taliya wey waxaad ku xigi karayaa waaxda baarlamaanka u qaabilsan horumarka waxaa ku xiga kabinetka iyo wasiirada waxaa soo idilna waxaa ka horeeyo inay yaqaanaan cilmigan oo ay number kuugu sheegi karaan ay tahay baarlamaanka wadanka jooga ama gobolka jooga ama zoon ama degmo ama tuulo xataa degmo kasoo qaadid degmada ninka mas-uulka ka ihi inta mashruucee noocyadan kala duwana numberkooda waa inuu kuu sheegi karaya matalan marka isku soo wada daro meertadii musiibada stageka u horeeya waxaan u bixinay emergency response stage ama
jawaabta u horeysa ee celin jawaab celintaas emergency ayaa degdeg ah loogu celin karay. Waxaad zone leader matalan maamulka jilalka shanaad baan inta badan su-aalaha ku salaynaynaa. Waana isku mid Soomaaliya iyo meel walba iyo Kenya, cid walba dowlad walba waa lagu salayn karaya. Waxaa la weydiinayaa matalan nin wasiir ah, wasiirkuna ha ahaadee, ayaa loo yimid. Waxaa la yidhi adiga degmadee lagaa soo doortay, halkeed u taaganta? Anigu wasiirka waxbarashadaan hay, buu yidhi. Okay, emergency response stage-ka lagu jiro ee cycle-ka ka mid ah mashaariicda oo waxbarashada ku wajahan imisaa jirtay baad dhihi kartaa? 2018 hadduu dhahay state on bay ahaayeen, 2019 toban, 2020 14, waa jawaabta uu bixiyey. Hadduu la meermeero oo magacyi iyo waxraadiyo ama caqli damcayn ku daboqo, jawaabtii muuna haleeli. Saas kuleeto recovery stage inta mashruuc ay ka jirta waan la sheegi karo. Rehabilitation stage waan inta mashruuc ay ka jirta sanad walba la sheegi karayo. Development stage, preparedness stage, yani bal hadda shaxdan u fiir, shaxdan ma dhib yar, iyadoo tusaalooyin cadcad aynu qaadan doonaa darsiga intaa wadna insha allah. Hadda waa horudhici un waxaad arki emergency response stage ama xilliga jawaabta degdega ah laga bixinayo musiiba dhacdo xilliga sidaa ugu xigta bisha hore iyo labada bilood iyo lixda bilood ee horeysa. 2018 state toban mashruuc oo nooca oo degdeg ah jiray, laakiin 2019 ten bay ahayd mashaariicda noocaas. 2020 afar iyo toban bay ahayd markuu jawaabtaa bixiyo ninka baarlamentariyaanka ahaa. Maxaad ka fahmi kartaa 2018 abaara iyo musiibooyin ama dagaalaha noqdaan, ama abaara iyo musiibadu iyo roob la-aan iyo fataad keliya maa, dab baa dhici kara, dagaalla sukeeyaa dhici kara, qax baa dhici kara, wadooyin dumay oo fara badan oo dad laayay, xoolaha cudurra ku dhacaan baa dhici kara. Musiibooyinku mid keliya ma, wax alla wixii mashruuc socday oo dhan dhibaatada gaari karta musiibooyin bay noqonayaan. Marka 2018 waxaa jiray 18 mashruuc oo musiibooyinka oo emergency stage ku jira ay ku dhahayaan. Okay, 2019 10 macnaha way yaraadeen oo dadkii way ka baxeen stagekii noocaas ah wey. 2020 baa haddana 14 mashruuc la abuuray, dhibaatadii baa soo yar badato, musiibooyin baa dhacay weyaan. Haddana macnaheedu taas waa saas wey, mid walba saas macna u noqonaya. Matalan development stage-ka haddaan qaadano tusaale ahaan 2018 saddex mashruuc oo development ah jiray. Development yani iyo mashaariicda noocyadii kala yihiin waxyaabahan soo soconay qaadan doona wey. Hadda waa hordhacu in yani aada loo sifahmo muhiim maaha, laakin marka leeyaho development stage baa jiray saddex mashruuc waaweyn oo dadku ay ku baraareen oo ciddii mashaariicda ka qayb qaadatay ka faa'iideysanaysa, ayna haba yaraatee abaar iyo macaluul iyo dib u bakti doonin, oo saddexan baa ka jiray gobolkanaga. Sanadkii 2019 afar baa laga dhigay, 2020 shan baa laga dhigay, way soo badanayaan. Halkaa waxaad ka arkay qofkii kuu jawaabayayna number kuu jawaabay waa cilmi inuu horumar soo jiray oo soo socday oo kasoo baxay ayaad arkaysa. Haddii hadda su-aal ahaan la qaato prepare, waa su-aalaha aan iska qaadanay preparedness stage. Dadku xilligii musiibada kusoo dhow way diyaar garoobayaan, early warning system ma jiraa, yani ma la sii digaa dhibaatada soo socota ma laga dii karay. Cimilada adduunka heerkii gaadhay, kombyuuterada, tacliinta, xilli walba musiiba iyo abaaro dhacayaan waa la sii digi karaya, dadku way u diyaar garoobayaan. Marka saddex mashruuc baa jiray 2018, hal mashruuc baa ka jiray 2019. Mashaariicda baa la yareeyey, dhaqaale aa ugu wacan, ma qorsheyn kala ugu wacan, ma dhibkii baa yaraaday, ma musiibo inayna soo socon baa la arkayey, waa saas kuleeto macnaheeda. 2020 afar mashruuc baa jira, 2020 macna waxaa la saadaaliyey mashaariic musiibooyin badan inay soo socdaan, saasaa loo kordhiyey mashaariicdoodii. Marka wax walba numbariskaas iyo heerkaa shanta tallaabo ee cycle ka kooban yahay ayay marayaan.